madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aana ku simaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta furay tartanka ciyaaraha gobollada ee ka bilaabmay gobolkan Awdal magaalada madaxdiisa Boorama. Gobollada ku tartamaya waxay kala yihiin Awdal, Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil, Buuhoodle iyo Hawd, iyadoo tartamada ciyaaraha kala duwan ay qolo waliba doonayso inay ku guuleysato koobka tartanka ciyaaraha gobollada ee Soomaaliland. Waxaana lagu furay gobollada Hawd iyo Awdal, iyadoo ciyaarta haftankii hore uu ku dhammaaday eber iyo eber. Waxaana ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo kooxaha kala duwan taageeraya. Waxaana munaasabadda furitaankaasi iyaguna goobjoog u ahaa barasaabada iyo maayirada gobollada kala duwan ee tartanka ciyaaraha uu uga bilaabmay Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ka hadlayay munaasabaddaasi ayaa sheegay in ciyaaruhu yihiin kuwa la doonayo inay dhallinyaro badan oo ciyaartooya ay ka soo baxaan. Waxaa maanta farxad noo ah dhammaan ummadda reer Soomaaliland in ciyaarihii ka bilaabmeen gobolladu laba magaalo oo wax badan iska sawaabiya oo Boorama iyo Burco ay ka bilaabmeen maanta dhammaanteed, taas ayna farxada. Haddii aan horta ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka si qabanqaabadan iyo quruxda badan leh iyo sharafta leh iyo oo laga soo bilaabo wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo intii kale xukuumad kala shaqaysaba, runtii hadday burcamaanta joogaan iyo hadday halka joogaanba hawsha ku jiray aan habeen iyo dhaal aan loo kala hadhin, aad iyo aad baan markaa u hambalyeynayntaas. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Shukri Xariiri. Waxaanay kula dardaarantay dadka reer Awdal inay dulqaad muujiyaan. Qolada kale ee dardaaranka aan u jeedinaya waxa weeye bulshada ku nool gobolkan Awdal. Gobolka Awdal maanta martibaa loo yahay sacabkooda iyo mashxaradooda maaha inay Awdal aqura u sacabiyaan, waa inay gobollada oo dhan dhiirigeliyaan oo u sacabiyaan. Gobol walba martibuu idin yahay, gobolladii idinla kala xigaan waa gobolladii Soomaaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee Soomaaliland Yuusuf Garas ayaa isaguna tilmaamay joognaa garoonkii stadiumka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo aynu ka furnay tartankii kubadda cagta ee gobollada Soomaaliland. Halkan waxaa ku ciyaaraya sida hore laydiin sheegay 7 gobol. Galabtana waxay ciyaartii koowaad aynu ku furaynaa ee nasiib xalay u helay ciyaartoyga ka socda gobolka Hawd iyo ciyaartoyga martida loo yahay ee gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa iyaguna waxa hadalladoodii ka mid ahaa xildhibaanada, salaadiinta, todobada gobol ee maanta lixda gobol ee kale halkan noogu martidaa, dhammaan ka soo qayb galayaasha iyo dadweynaha reer Awdal, bacda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka, waxaana ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal magaalada madaxdiisa. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa maanta anagoo balla qaaday aanu weli garoonkii roogi noolin, hase yeeshee dhexda uu noogu soo jiro dhowaana aanu rakibi doonno insha allahu, hawshiisii kalena aanu dhammaystirnay. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Boorama, marti baa laynii yahay, marti baa laynii yahay, marti cid xumayso waxa uu dambeeyay reer Qoomulood. Reer Qoomulood ha noqonina inaan qoomkii Nabi Maxamed. Tartankana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee lagu qabto magaalada Boorama. Waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay gobolka Hawd iyo gobolka Awdal oo kala leh hal gool, oo ay gobolka Awdal ay kaga badiyeen gobolka Hawd. Waa Caafi TV-ga qaranka Soomaaliland, Boorama.